assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta ku xiran cilmi waar media mar kale soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantahay haddii aad nala joogta haddii aad nagu cusubtaa fadlan subscribe saar cilmi waar media gambalaalkana furasi aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aduguba aad uga faa'iidaysatay sidaad la socotaan waddanka maraykanka doorashadii madaxtinimada ee 3 bisha ka dhacday sabtidii lasoo dhaafay ayaa lagu dhawaaqay joe biden inuu ku guuleystay madaxtinimada dalka maraykanka laakiin madaxweyne donald trump weli waa uu diidan yahay inuu qirto in doorashada looga guuleystay waxuu leeyahay doorashada ku shubasho badan iyo waxyaaba badan oo sharci darraha dhacay marka maxkamad ayaan tegayaa si qaar ka mid a gobollada lagu muransan yahay codadkooda dib loo tiray sida georgia iyo pennsylvania iyo sidoo kale gobolka michigan iyo gobollo kale oo fara badan marka madaxweyne donald trump weli waa uu diidan yahay in doorashada uu qirto haddaba maxaa dhici kara doorashada maraykanka marka ay dhacdo kadib maalmo kadib waxaa sida dhaqanka dalka maraykanka ahayd madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dhaweyn jiray aqalka cad si loogu diyaargaroobo in xilwareejin la sameeyo xilwareejintaasi oo madaxweynahana la dhaariyo 20 January laakiin sida hadda muuqata madaxweyne donald trump weli waa diidan yahay natiijada kasoo baxday doorashada waxauna leeyahay aniga ayaa ku guuleystay doorashada sharciga ah midda sharci daradana waxau leeyahay joe biden ayaa ku guuleystay weli marka waxau hadda diyaarinayaa qaabkii maxkamadda uu ku tegi lahaa islamarkaana codadka qaar ka mid a gobollada muranku uu ka taagan yahay dib loogu tirin lahaa madaxweyne donald trump hadda ilaa hadda caddayn rasmi ah ma uusan soo bandhigin xisbigiisa uu ku aadan qaabka uu doonayo in codadkaasi dib loogu tiriyo laakiin haddii uu dalbado maxkamadda ka dalbado gobolladaasi dib u tirin ayaa lagu samayn karaa gobollada georgia arizona iyo pennsylvania weli tirinta codadka ayaa socoto intooda badanna waxaa hogaaminaya gobolladaasi joe biden oo codad badan ka sarreeya madaxweyne donald trump haddaba ilaa iyo 5 million oo cod ayaa hadda uu sarreeyaa joe biden marka la eego codadka electoral votekana waxa uu haystaa sidoo kale 290 halka donald trump uu 214 uu haysto joe biden madaxda caalamka ayaa usoo hambalyeynaysay maalmahan waxaana uu sheegay inay soo waceen madaxda ingiriiska sweden faransiiska germany australia switzerland waddamo fara badan ayaa la soo xiriiray oo usoo hambalyeeyey in madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka maraykanka joe biden weli waxaa saldhig u ah delaware halkaasi uu deegaan ahaan deganaa islamarkaana ololihiisa doorashada halkaas saldhig u ahayd halkaasi ayuuna isniinta waxa uu ka magacaabay guddi ka kooban 14 xubnood oo kala talin doona arrimaha cudurka coronaviruska iyadoo sidoo kalena howlihiisa halkaasi uu kasii wato shalay mar uu shir jaraa'id ku qabtay halkaasi wax laga weydiiyey in madaxweyne donald trump weli uu diidan yahay inuu qirto natiijada kasoo baxday doorashada waxa uu yidhi ceeb ayay ku tahay madaxweynahana sharaf u maahan in uu weli diido in uu kusii adkaysto inuu qirto in doorashada looga guuleystay sidoo kalena hadda 80% dadka shacabka maraykanka waxay aaminsan yihiin in joe biden uu ku guuleystay doorashadii waddanka ka dhacday afti laga qaaday marka diidmadan ayaan la ogeyn ilaa iyo inta ay sii socon doonto iyadoo sidaan ognahay 20 January haddii la gaaro ay tahay in madaxweyne cusub la dhaariyo iyadoo sidoo kalena electoral votka 538 xubnood ee gobollada waddanka ay codkooda dhiibtaan 14 December islamarkaana codadkooda oo si qarsoodiyah ay ku dhiibteen caasimadaha 50 ee gobollada la keeni doono 6 January senatka oo midaysan ma congresska oo midaysan halkaasina lagu furi doono codadka natiijadana looga dhawaaqi doono haddaba xubnaha ugu muhiimsan xisbiga republicaanka uu ka mid yahay mitch mcconnell iyo sidoo kale lindsey graham waxa ay garab taagan yihiin madaxweyne donald trump iyagoo ilaa ay hadda diiday inay u hambalyeeyaan madaxweynaha la doortay ee joe biden joe biden mar la weydiiyey inuu xiriir la sameeyey mitch mcconnell iyo xubnaha ugu sarreeya waxau yihi lama sameynin laakiin dhowaan ayaan la samayn doonaa marka mitch mcconnell wuxuu yidhi madaxweynaha xaq ayuu u leeyahay inuu dalbado in codadka dib loo tiriyo isagoo sheegay in codadka electoral votka ilaa iyo la horkeeno congresska islamarkaana la furo la ogaan doonin madaxweynaha doorashada waddanka ku guuleystay iyadoo sidoo kalena hadda guddiga inta badan qaabeeya xilliga kala guurka ah ayaa waxaa la muuqanaysa in hay-adaha federaalka ay u diideen joe biden lacagtii uu xilliga kala guurka ah lagu diyaarin lahaa munaasabadda kala guurka oo xil wareejinta sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka mark bombey oo isaguna shalay shir jaraa'id qabtay ayaa la weydiiyey maxaa u hortaagantay in xilliga kala guurka waxaanu yidhi waxaan u diyaar garoobaynaa kala guur fudud oo ah xilli labaad oo madaxweyne donald trump isagoo sidoo kalena sheegay in madaxweyne donald trump uusan doorashadaba ku guuldaraysan isagoo
isagoo xaqiijiyey in aysan jirinba wararka uu Joe Biden sheegayo oo ah in madaxda caalamku ay la soo xiriireen, isla markaana ay u hambalyeeyeen uu sheegay arrintaasi in aysan jirin. Sidoo kalena Mark Pompeo ayaa waxa uu xaqiijiyey in isagu yahay wasiirka arrimaha dibadda, isla markaana madaxda caalamku ay isaga la soo xiriireen, waxaana uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuusan doorashada ku guuldareysan. Marka haddaba weli muran weyn ayaa taagan oo Joe Biden, maadaama lagu dhawaaqay in codadkii electoral vote-ka oo 270-ka oo xilay sabtidii lasoo dhaafiyey weliba ka badan 290 oo maraya kadib markii Nevada uu ku guuleystay, ayaa haddana weli Donald Trump waxa uu diidan yahay in uu qirto doorashada. Waxa uu leeyahay doorashada waa la musuqmaasuqay, maxkamad ayaana tegaya ilaa hadda caddayn rasmiya ma jirto, waxaana madaxweynuhu ku adkaysanayaa in maxkamadda dacwadiisa uu u gudbin doono. dhinaca sanadka haddii aan eego, sanadka hadda waxaa hal xubnood sareeya, xisbiga Republicanka 49 xubnood ayay haystaan, halka sidoo kale dimuqraadiyiintu ay haystaan 48 xubnood. Marka aqalka sanadka shalay waxaa mar kale loo doortay 6 ee soo socota gudoomiyaha aqlabiyada aqalka sanadka Mitch McConnell, kadib markii kulan albaabadu xirnaayeen xubnaha xisbigiisa ay ku doorteen. Sidoo kalena Jack Schumer ayaa loo doortay gudoomiyaha aqlabiyada yar ee sidoo kale Kongareska oo dimuqraadiyiinta ay iyagana u doorteen labadaas xil oo markii horeba ay hayeen. Mitch McConnell ayaa ilaa iyo sanadii 2006 waxa uu ahaa gudoomiyaha aqlabiyada ee Kongareska, iyadoo haddana mar kale loo doortay. Marka laba xubnood oo waxaa jirto aqalka sanadka ee gobolka Georgia oo iyagu aan doorashada codadkii loogu talagalay aan helin, isla markaana doorasho ku celisa loo qaban doono 5 January. Marka hadda hal xubnood ayay sanadka ku hogaaminayaan xisbiga Republicanka. Haddii dimuqraadiyiintu labadaasi kursi ay helaan, iyaga ayaa heli doona aqlabiyada aqalka sanadka, waxaana la qaban doonaa 5 January labadaasi kursi ku celiskooda. Alaska sidoo kale tirinta ayay weli socoto, laakiin xubin ka tirsan xisbiga Republicanka oo la yiraahdo Dan Sullivan ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto. Sidoo kale aqalka hoose ee dalka Mareykanka, inkastoo kuraas badan ay lumiyeen xubnaha dimuqraadiyiinta, haddana iyaga ayaa weli aqlabiyad dahay oo 218 ayay ku hogaaminayaan, halka 201 ay Republicanku ay leeyihiin. Ilaa 15 kursi ayay dimuqraadiyiintu ay lumiyeen. Sidoo kalena dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, haddii aan eego, waxaa sii kordhaya kiisaska cudurka coronaviruska, iyagoo ay gaareen 10 million oo kiis in ka badan 5 maalmood ee lasoo dhaafay. In ka badan 100,000 oo kiis ayaa maalin kasta waddanka laga diiwaangelinaya. Shalay u dambeysay in ka badan 147,000 oo kiis ayaa waddanka laga diiwaangeliyey. Sidoo kalena gobolka Texas ayaa waxuu noqday gobolkii ugu horreeya gobolada Mareykanka ee kiisaskiisu ay gaaraan 1 million oo kiis, iyadoo gobolka Californiana hadda in ka badan 900,000 oo kiis laga diiwaangeliyey, una qarka u saaran yahay in 1 million oo kiis uu gaaro gobolka California. Hadda waxaa muuqanaysa in shalay dadkii ugu badnaa ee isbitaal loo dhigo cudurka coronaviruska muddo hal maalina ilaa iyo markii cudurkan uu ka dilaacay dalka Mareykanka, shalay isbitaal loo dhigay in ka badan 61,000 oo qof ayaa shalay oo keliya isbitaal loo dhigay cudurka coronaviruska. Kiisasku hadda 10 million ayay kor u dhaafeen, iyadoo dhimashaduna 140,000 ay qarka u saaran tahay oo 240,000 ay qarka u saaran tahay oo 239,000 ay sidoo kale kor u dhaaftay. Marka hadda 45 gobol ayaa kiisasku saray u sii kacayaan, waxaana sidoo kale sii kordhaya gobolada dadka isbitaalka loo dhigayo sidoo kale cudurka aad u sii kordhayaan. Ma jiro gobol kiisasku ay hoos u dhacayaan, 5 gobol oo keliya ayaa dhexdhexaada. Marka waxaa muuqanaysa in 45 gobol oo ka mid a gobolada 10 ee waddanka ay kiisasku sare u sii kacayaan. Xeeldheeraasha caafimaadku waxa ay ku dhiirigelinayaan dadka in la qaato maaskaraadka, la kala fogaashana la muujiyo xilliyada fasaxyada ee soo socda, Thanksgivingka iyo Christmaska iyo sanadka cusub dhammaantoodba waxa ay yihiin xilliyo ay dadku u dabaaldegaan, isla markaana ay si aadas u dhexgalaan. Waxaana sidoo kale la leeyahay waa inay kala fogaasho muujiyaan maaskaraadkan. Hay-adda CDC-na waxay sheegtay shalay in xirashada maaskaraadkigu uu qofka cudurka ka hortegi karo, haddii uu qabo cudurka uu ka difaaci karo dadka kale inuu ku faafiyo, isla markaana isaga uu difaac u noqon karo. Sidoo kale duqa magaalada New York Bill de Blasio ayaa isaguna waxa uu sheegay inay miiska saaran tahay in marka la xayiraada lagu soo rogo gobolka New York, maadaama kiisaska cudurka coronaviruska ee gobolkaasi ay 200,000 ay kor u dhaafeen kiisaska la helayo. Waxaana uu xaqiijiyey dadka ugu baaqay dabaaldegii ka dhashay markii Biden lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada sabtii lasoo dhaafay, in dadweyne aad u fara badan ay isugu soo baxeen qaar ka mid a gobolada waddanka oo New York ay ka mid ahayd, isla markaana dabaaldegyo ay muujinayeen kiisaska cudurka coronaviruska ay halkaasi ka faafeen. Waxaana uu sheegay in marka la xayiraada lagu soo rogo gobolka New York aysan meesha aysan ka saaraynin haddii kiisasku ay sidan ku sii socdo.
noqdaan marka waxaan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha diidmada oo madaxweyne Donald Trump uu diiday yahay inuu qirto in doorashadii looga guuleystay iyo dacwadahan oo maxkamaddu gudbiyay uu leeyahay cadeymo ayaa haya in doorashada lagu shubtay natiijada ka soo baxda laakiin Joe Biden ayaa ah madaxweynaha la doortay inkastoo weli uusan aqalka cad cagtiisa saarin oo Delaware xaruntiisa ay tahay isla markaana uu Donald Trump uu leeyahay weli aniga ayaa waddanka madaxweyne ka oo si sharciya ku guuleystay waxyaabaha ka soo kordha cilmi waar media ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alle idmo asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad uga faa'iidaysataan marka la kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.